صدح إن مدح وينها يا مدح وين كحجين كبدلان أي دورتان بارلمان كشنات يا بدلان يا هدا شرا إن بارلمان كبدلان يا هدا شرا مدحلات كود كوي جاي كوبي صدقة إن شاء الله بتمنات لبكون صدح الأتنكا تيب لورد بيجو دورشود هذا مدور لب يا طبعا بلادا شان حكومة بدلان إلا دورتو بديك دورشوي إن كبدلان iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod 12 bilood gudahood ah 6 gudiga doorashooyinka Puntland waa inay dhameystiraan doorashooyinkii golayaasha deegaanada ee degmooyinka harsana mudanayaal ya ogol aan qodobada aan hortiina ka akhriyay in aynu meel marino يا ديدي يا كاموسي مدنيال عدينتي وحاول على سيدتان مدنيال سيدي سنو رالا هذا مدنيال عدينتي وعمدا قدقا باشا دولبانتي حالين تخلافات السياسية دي بودلان وعي وهليان كالسونينا كايستان اسمدي وعمدا هورسو ساري علماء الدين تا ganacsatada bulshada rayidka iyo qaybaheeda kala duwan waxa ogol ugu codeeyay 24 diid buu ever amus waa laba mudane kooramka gola fadhiyana 34 cod buu aha sidaa daraadeed waxaan qiraya go'aankii ay soo saareen gudiga khilaafaadka beesha dulbaante ee khilaaf siyaasadeed iyo ismadii hore go'aamada uu soo saaray oo kula jira oo taageeray culimada dantii ganacsatadii bulshadii rayid kale qaybeed kala duwan sidaas ayuu ansax ku yahay kuna dhaqal galay maanta waana go'aan gole isagaana doorashada lagu galaya shacabka Puntland iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa in loo diyaar garoobo doorashada 8 Janaayo gudigii doorashadana waan ku dhawaaqi doonaa insha Allah bidaa kariim saaka waxaan iyo horta Allah codsi soo gudbin sida uu qabo xeerosaadka golaha wakiilada qodobka 54aad ee ka warramaya habsimo socodka hawlaha golaha koow goluhu marka uu qabsanayo hawlihiisa wuxuu raacayaa nidaamka hoos u qoran waa qodobka 54aad waa farqada badan laakiin waxaan xiganayaa farqadaasa oo u dhigan sida tan soo jeedinta gudoomiyaha gudoomiyuhu markasta oo fadhigu furmo wuxuu xaq u leeyahay isagoo adeegsanaya xeerosaadka golaha wakiilada qodobka 54aad farqadaasa inuu soo jeedin golaha horkeen karo sidaa daraadeed nayaal waxaa saakan yahay taala soo jeedin ka timi gudigii beesha dulbaante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Puntland ay soo gudbiyeen waxaan rabaa in aan marka xogayaa ka codsado in loo qaybiyo go'aankii gudiga beesha dulbaante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee simada go'aankaas oo iyagana ay qayb ka ahaayeen isimadii hore go'aamada u soo saaray reer Puntland iyo culimadii bulshadii rayidka iyo qaybaha siyaasiyiintii iyo wakiiladkii Puntland ganacsatadii oo lagala tashaday intaas oo dhan marka waa la idiin qaybinayaa mudanayaal kadib baynu waraaqda soo gudbinta ee gudoonka ku socota uu xogayo inuu akhri doonaa laakiin marka hore hal qaybiyo بسم الله الرحمن الرحيم مدن قدومي waa maasantahay warqada ku taariikhaysan 6/12/2023 go'aamada gudiga beesha dulbaante ee xalinta khilaafka siyaasadeed ee Puntland gudigan oo ka kooban isimo xuqaal culimo aqoonyahan iyo waxgarad kale waxay ka fadhii waayeen xaaladda amni ee ka jirtay magaalada caasimadda Puntland ee Garoowe waxay alla mahadiis shaqadooda ka bilaabeen
sugidda amniga wayna ku guuleysteen iyagoo uga mahadnaqaya dhaganuglaantii iyo aqbalaadii dhinacyada siyaasadda isku hayay iyo cid kasta oo kala hawlgashay sidii xal loogu heli lahaa ismaandhaafka ismarwooga siyaasadeed. Guddigu waxay kulamo badan la yeesheen labada dhinac ee siyaasadda isku haya oo ah xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, waxayna dhuuxeen mowqifka siyaasadeed ee kala taagan yihiin. Intaas kadib, guddigu waxay kulamo la tashi la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada sida isimada dalladda bulshada rayidka ee Puntland ee Bunsa, PDRC, ganacsatada, culummada, aqoonyahanka, qurbajoogta ee dibadda ka timi, dhalinyarada, iyo cid kasta oo loo arkay inay mudan tahay in lagala tashado xaaladda siyaasadeed ee doorashada Puntland. Haddaba, guddigu markay la kulmeen dhinacyada siyaasadda isku maandhaafsan, guddigu markay darseen talooyinka ay soo jeediyeen qaybaha kala duwan ee kor ku xusan, guddigu markay arkeen dastuurka Puntland iyo sunnada soo jireenka ah ee doorashada Puntland, markay tixgeliyeen nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee curdunka ah una baahan in la ilaaliyo, markay tixgeliyeen go'aankii isimadu ku shiray caasimadda Puntland ee Garoowe 12-kii bishii koowaad 2023 iyo talooyinkii isimada kale ee aan ka soo qayb gelin shirkaas, markay tixgeliyeen xal u helidda qalalaasaha siyaasadeed iyo amni ee ka dhalan kara doorashada aan heshiis lagu ahayn, waxay go'aamiyeen sidan: 1. In la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland cid walibana ka qaadato kaalinta kaga aadan; 2. In doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto sida caadada u ahayd Puntland 8-da Janaayo 2024; 3. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee hadda jira; 4. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo-xileedkeedu ku eeg yahay 31-da 2023 dib loo dhigo doorashada muddo 12 bilood ah; 5. Xukuumadda Puntland ee la doorto guddiga doorashada Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahood; 6. Guddiga doorashada Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinka golayaasha deegaanada degmooyinkii harsanaa ee aan doorashadu ka qarsoomin. Magacyada ku saxiixan: 1. Garaad Cabdullaahi Garaad Sareebaan, saxiixiisu waa ku yaalaa; 2. Garaad Cabdusaad Garaad Soofe, wuu saxiixay; 3. Suldaan Siciid Cismaan Cali, wuu saxiixay; 4. Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaahi Ciise Nuur, wuu saxiixay; 5. Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, wuu saxiixay; 6. Garaad Saleebaan Buraale Ow Aadan, wuu saxiixay; 7. Caaqil Cabdirashiid Maxamed Aadan Cadde, wuu saxiixay; 8. Caaqil Cali Yuusuf Xirsi, wuu saxiixay; 9. Caaqil Maxamed Deeq Caaqil Axmed Cali Dhuux, wuu saxiixay; 10. Caaqil Axmed Cismaan Maxamuud, wuu saxiixay; 11. Sheikh Cumar Sheikh Cismaan, wuu saxiixay; 12. Sheikh Dr. Axmed Jaamac Ismaaciil, wuu saxiixay; 13. Sheikh Aadan Cabdi Xuseen, wuu saxiixay; 14. Maxamuud Garaad Maxamed, wuu saxiixay; 15. Maxamed Axmed Maxamed Dakool, wuu saxiixay; oday Saleebaan Cali Mire, wuu saxiixay; 17. Oday Maxamuud Maxamed Xasan, saxiixiisu waa ku yaalaa. Allah mahadle oo billaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan gudoomiyo kusoo dhawow. Maasanad xogeeye, mudan ayaalkaasi wuxuu ahaa go'aankii guddiga ay soo saareen. Iminkana waxaan ka codsanayaa xogeeyaha inuu golaha ku arakhiyo waraaqdii ay ku soo lifaaqeen ee loo soo diray golaha wakiilada doorka. Mudane gudoomiye, waa mahadsan tahay waraaqda ku taariikhaysan
لحدي بشي لبيو طمنال لباكون لباتن يا صدح كو قدونك قولها وكيلة دولة دبوت لان قروه وجيد عدسي عنسحين قو آمدا قدقة بيشة دوبهانتي حلين تخلاف خلاف السياسة دبوت لان بودنا قدومي مدانا يال يمروين أنقو آه قدقة بيشة دوبهانتي حلين تخلاف خلاف السياسة دبوت لان وحان سيحشمد إيا قدرين لا إذين كسو قدبينينا قو آنك قدقة إيا قرال كل فاقان حدبا ما داما قولها وكيلة دو يهي حياة حير جدين تبوت لان وحان سيحشمد إيا قدرين لا إذين كعود سنينا إناد أنسيحسان قو آنك قنا ميل مانسان سيدو يهي ما داما لغو حاليي خلاف السياسة ديت الله ما حل وحاكو صحيحا مغاعيادا كو قراد عبد الله قراد سليبان وصحيح دوية وصحيح سوفيا لا لبا قراد عدوسا قراد صوفي صحيح سوفيا لا صدح سلطان سعيد عثمان علي وصحيحي أفر وقاس محمود وقاس عبد الله عيسى نور وصحيحي شن قراد عبد السلام حسن محمد وصحيحي لح قراد سليبان برالي أو آدن وصحيحي تطبع عاقل عبد الرشيد محمد آدن عدة وصحيحي سيديد عاقل علي يوسف حرسي وصحيحي سقال عاقل محمد ديق عاقل أحمد علي روح وصحيحي طبعا عاقل أحمد عثمان وصحيحي وبالله سبا وذولي لبيو طبعا شيخ عمر شيخ عثمان وصحيحي لبيو طبعا شيخ دكتور أحمد جامع إسماعيل وصحيحي صدح طبعا شيخ آدن عبد الحسين وصحيحي أفر يطمن محمد قراد محمد وصحيحي شن يطمن محمد أحمد محمد دقول وصحيحي لح يطمن أضي سليمان علي مري وصحيحي تطبي يطمن أضي محمود محمد حسن وصحيحي وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله شكدونك إيو مدنياشا شرفت بدني قراء وكيل لدى آدي أدبانو محد نغيا حقيها السيدة ونكسيني ونوغا خريقو آنكي guddiga iyo waraaqdi ay ku codsiga hayd ay ku soo socodsiyeen golaha mudanayaal sidaad aragtaa sidaad ogtihiin dalka waxaa hareeray maalmihii ugu dambeeyay khilaaf siyaasadeed oo baarlamaanku shaqeyn kari waayay xaaladda amniga faraha ka baxday ciidamayska soo horjeeda ay magaalada soo dhoobteen shacabkii magaalada ka qaxay werwer badanna uu galay runtii hubanti la'aan doorasho ay timi arrintaasoo werwer shacabka ku abuurtay baarlamaankan ka keentay inuu gudan waayo waajibaadkiisa shaqo waxa magaalada yimi isimo waxa magaalada yimi haween waxa magaalada yimi culimo waxa magaalada yimi ganacsato ka yimi wadanka gudayis iyo dabadiisaba reer Puntland waxa yimi siyaasad meel kasta waxa runtii xiriirku ka socday gobada iyo dabada dadka reer Puntland warwar ay ka qabaan arinta doorashada ee doorashooyinkii qof iyo cod oo dhameystirmi waayay iyo doorashadii kale oo muuqan weyday guddiga go'aankan soo gaarsiiyay guddi reer Puntland oo isxilqaamay oo reer SSC oo dhulbahantaaba ahaayeen waxay codsadeen inay arrintaa galaan waxay la fadhiisteen cid walba oo ahayd hantiile Puntland waxay la fadhiisteen ismadii waxay la fadhiisteen madaxweynihii waxay la fadhiisteen madaxweyne kuxigeenkii waxay la fadhiisteen shirgudoonkii waxay la fadhiisteen xuqaashii waxay la fadhiisteen ismadii kale halka joogtay sidoo kale waxay kalsooni ka heleen oo ka qaateen ismadii kale ee hore go'aankii uu soo saaray ee 29-ka ahaa go'aankaas oo saxeexa uga dambeeyay uu ku saxeexnaa kuna shaabadeeyay boqor burhaan boqor xuseen mudanayaal sidaa markay tahay innaga waxaynu ugu waajiba lifaaqii ma soo saari karno waad ogtihiin oo wax ka beddelkii dastuurka ayuu raacay sidaa daraaddeed guddigana waxay isku hawleen in xal siyaasadeed ay u helaan caqabadaha taagan sidii waddanku doorasho u gelin lahaa dimuqraadiyadiina loo badbaadin lahaa waad ogtihiin dimuqraadiyadda 400,000 qof ay isdiiwaan geliyey 300 degmo ayaa laga codeeyo doortay 3 degmo ayaa arsan dalku wuxuu rabaa inuu hore u socdo halkaa uga sii dhaqaaqo si aanay dimuqraadiyadda u burburin hore loogu gudbo xalkeedii oo dhan warka guddiga ayuu ku kubeeyey waa maqnayseen xalayto waxaynu uu hadlay wuxuu yidhi 6-6 horaa loo noqonayaa baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay soo saaraan lifaaqii
أن نقود خلافات بانك رواقية لفاقة إنه نقود صوص ساري كرنا وإنه قعنت كهاي نمايس نجتو هذي إنه صوص ساري كرنا مرة ريبا إنه هاوشة قمين لين وهل كابا ميسو قادين قد يغني وحي أرنتا يوقاتين يددكي قريبا مرة ديان لفاقنا لصوص ساري كرين تمراده دينا عروسي سعون كرين إن حال كالي أوبال وحلو حليلو لكينو قوان كان يسيدا سكيمي بدنيا شرف تبادن وحن قعد سنيا إن قوان كاس aynu meel marino si 8 January 2024 doorasho dalka aynu u gelino iyaga kalsoonidii ku wareejiyay walaha wakiilada hadda fadhiya oo ay kaga mas'uul ahaayeen kalsoonina kaga haysteen ismadii kale ee Red Budland oo seexdu ku yimi sida daraadeed kalsoonida baarlamaanka la siiyayna aynu hadhow ka shaqeyno marka si aynu taa helno madanayaal waxaan ku codsanayaa inaan hawsha ku galno koormka cadnaana codaynta isudiyaray كورم كوا صدح يا فرت مدن يال قامدي ما ندينا خيا مدن يال قامدا اي سو سارين غوديغي باشا دول باهنتي حلنت خلافات السياسه ده بدلان او كلسوني كا هيستا اسمه ده بدلان اي كاله او كلا كو إن لا إله إلا الله نبت جليا ذا يحصلون ذا بدلان عدوال بنا كقادة تكارين تاك جابون إن دور الشدة مدحوينها يا مدحوين كحجين كلاقو قبته وقت جدي سيد عاد ذواهيد بدلان سيد تشير ولي لواكون يا فرلاط صدق إن مدحوينها يا مدحوين كحجين كبدلان أي دور ثام بارلبان كشناد يا بدلان يا هدا شرا إن بارلبان كبدلان يا هدا شرا يا مدحلوت كود كوي جاي koobay soddonka bisha 12aad 2023ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilood ah shan xukuumadda Puntland ee la doorto gudiga doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod 12 bilood gudahood ah lix gudiga doorashooyinka Puntland waa inay dhameystiraan doorashooyinkii golayaasha deegaanada ee degmooyinka harsana mudanayaal يا أقول أن قدر بدأ أن هرتي إنك آخرية إن أي نمال مرينا يا ديدي يا ديري يا كاموسي مدنيال عدينتي وحيود على سيطان مدنيال سيدي سنو رالا هذا مدنيال عدينتي وامدا قدقا بيشا دولبانتي اي حالين تخلافات السياسية دي بودلان واي وهليان كالسونينا كايستان اسم مدي وامدي هوريسو ساري علماء الدين تا قناح bulshada rayidka iyo qaybaheeda kala duwan waxa ogol ugu codeeyay 24tan deed boo ever amus waa laba mudane kooramka golaha fadhiyana 34tan cod boo aha sida daraadeed waxaan qirayaa go'aankii ay soo saareen gudiga khilaafaadka beesha dulbaante ee khilaaf siyaasadeed iyo ismadii hore go'aamada uu soo saaray oo kula jira oo taageeray culimada wadankii ganacsatadii bulshadii rayidka qaybeed kala duwan sidaas ayuu ansax ku yahay kuna dhaqal galay maanta waana go'aan gole isagaana doorashada lagu gelayaa shacabka Puntland iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa in loo diyaar garoobo doorashada 8 January gudigii doorashadana waan ku dhawaaqi doonaa insha Allah bidaa kariim sidoo kale dhaqsa badan mudanayaal kuna maasaa